wafti ballaaran oo hoggaaminaya gudoomiyaha xisbiga mucaaradka wadani aana musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro maalmihii ugu dambeeyey ee safarro kala duwan ugu maqnaa gobollada bariga soomaaliland oo la xidhiidha wacyigelinta dhinaca qaadashada kaadhka codbixinta waxaana waftigani markuu soo gaadhay kontaroolka bari ee magaalada hargeysa kaga hortegay kumanaan qof oo ka tirsan taageerayaasha kala duwan ee xisbiga mucaaradka wadani waxaana si mugyo miisaan le loogu soo dhoweeyey gudaha caasimadda hargeysa intaa ka bacdina guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro wuxuu hadalo kooban oo mahadnaqa ka jeediyey xafiiska xisbigu ku leeyahay bariga magaalada hargeysa gaar ahaan deegaanka halaya waxaana ka mid ah hadalladii uu ka jeediyey guddoomiye halkaasi annagoo ka soo galnay safar gobollada sanaag iyo sool oo halkana ay tahay afaafkii laga geliyey magaalada soo dhoweynta nagu soo dhoweysay inaad baa u mahadsan tihiin maanta waxa weli may jirin aad iyo aad baa u mahadsan tihiin intaa ka bacdina guddoomiye cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi ciro wuxuu si codluga ku soo dhex qaaday kumanaankii taageerayaasha ahaa ee soo dhoweeyey oo guddoomiyaha iyo waftigiisa ayaa mar kale ku hakaday taageerayaal kala duwan oo ku soo dhoweeyey agagaarka hoteelka ah ee gudaha magaalada hargeysa waxaana guddoomiyuhu mar kale halkaasi ka jeediyey hadallo mahadnaqa waan ka soo galay safaradii aan ugu baxnay gobollada bari sool iyo sanaag si aan uga qayb galno bilowga qaadashada kaadharka waan ku soo guryo noqonnay magaalamada jamhuuriyadda soomaaliland ee hargeysa dhammaan shacbiga reer soomaaliland ee hargeysa waxaan uga mahadnaqaynaa soo dhoweynta aanaan ku talagelin ay halkan nagu soo dhoweeyeen maanta walo lama jiro aad iyo aad baa u mahadsan tihiin wuxuu intaa ka dambeeyey guddoomiyaha iyo waftigii uu helinayey waxa caasimadda hargeysa ku soo gelbiyey kumanaan kala duwan oo taageerayaasha ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani cismaan axmed cismaan star tv hargeysa